dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa hay'adda dowladmadka rayidka ah ee qaramada midoobay ee ka loo yaqaan u gudbisay dacwad ka dhanaah dowladda Kenya kadib markii diyaarad ka soo duushay Nairobi ay ka degtay magaalada Kismaayo ilaa wareedda ka tirsan wasaaradda gaadiidka iyo dowlista hawada ee Soomaaliya ayaa warbaahinta u sheegay in dowladdu ay waraaq u qortay hay'adda ka ku eedeysay dowladda Kenya ku in ay ku xadgudubtay sharciga caalamiga ah ee dowlista hawada ila wareedda ka tirsan dowladda ayaa warbaahinta u sheegay in nooca diyaaradda tagtay Kismaayo ay tahay Fokker 50 ama Konton lambarka diiwaangashigeedu yahay 5-J-J taas oo ka diiwaangashan dalka Kenya waxaana ay ku duuleysay shati ay leedahay shirkadda diyaaradaha ee Jubba Airways dowladda ayaa sidoo kale suurtagal tahay in ay talaabo ka qaado shirkadda Jubba Airways oo diyaaradeedu Kismaayo ka degtay dowladda Soomaaliya ayaa hore soo saartay amar Kismaayo uga mamnuucday duulimaadyada aan soo marin magaalada Muqdisho taas oo diyaaradii maanta diyaaradii shalay tagtay Kismaayo ay jabisay diyaaradan ayaa Jubbaland ugu talagashay inay ku soo daabosho madaxda loo diiday inay ka qayb galaan calan masarka madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Nodobe dacwada wasaaradda gaadiidka dowlista hawada u gudbisay kaawa ayaa noqonaysa tii ugu horeysay ay ka dhanaa dowladda Kenya oo Soomaaliya gudbiso iyadoo xiisadda labada dal ee dhinaca diblomaasiyadda ay wali aloosan tahay maxkamadda ICJ ayaa dhawaan u yeertay labada dal waxaana lagu wadaa in toddobaadkan gudihiisa ay maxkamadda ICJ war ka soo saarto dib u eegista codsi saddexaad oo ay Kenya dalbatay oo ay ku doonayso in September 2020 laga dhigo dhageysiga dacwada badda iyo Soomaaliya isla markaana muddo sanada dib loogu dhigo Jubbaland ayaa doonaysa diyaaradan ay ka soo kireysatay Jubba Airways in ay sidoo kale ku soo qaado madaxda maamulada Puntland iyo Somaliland oo iyaguna ku dhawaaqay inay ka qayb galayaan calaamisaarka madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madobe oo lagu wado inay dhacdo maalinta Arbacada oo ay taariikhdu ku beegan tahay 9ka bishan Oktoobar muran xoog la ayaa arrintan ka taagan iyadoo isla maalintaas uu furmayo kalfadhiga lixaad ee labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya diyaaradda shalay ka degtay Kismaayo waxay siday mas'uuliyiin ay ka mid yihiin Sharif Xasan Sheekh Aadan iyo Cabdikariin Xuseen Guuleed iyo 4 xilbaan oo ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya mucaaradka dowladda Soomaaliya ayaa aad u soo dhaweeyay arrintan waxaana ay sheegeen in Jubbaland ay isxoreysay warar hore oo soo baxay ayaa sheegay in Jubbaland soo iibsatay diyaaradda askan iibsatay dalka Koonfurta Suudaan oo ay kala baxday $2 million oo dollarka Mareykanka Madaxweynaha kuxigeenka maamulka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan ayaa sheegay in diyaaradda ay Jubbaland iyadoo leedahay ay ka duuleyso Kismaayo isla markaana ka dhoofi doonto dadna keeni doonto taas oo aan ka amar qaadan dowladda federaalka sidoo hadalka u dhigay mucaaradka dowladda ayaa dowladda ku dhaliilay in maamulka hawada Soomaaliya uu adeegsanayso awood siyaasadeed taas oo ay ku sheegeen inay tahay wax aan loo baahnayn